kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta mudan oo ilaahantii meel ka soo joogtaanba waa mar kale iyo muuqaalka Soomaalida oo idin leewad ku maasantiin daawashada barnaamijka sidii aad uga baratay ma waxaan idin soo gudbinaa hadii jeer barnaamijyo kala duwan anagoo idinku mahadcelinaynaa hadii jeer waqtigiina qaaliga ah bishii barakeysnayd ee ramadaan ayaan ku jirnaa haddaba waxaan la soconaa intii Soomaalidu ay u soo qaxday qurbaha in ay diinta islaamka si weyn u xoojisay waxaan arkaysaa inay dhiseen masaajido aad u badan oo hadii jeer halkaan ugu weyneeyo salaada cibaadada Ilaahay iyo waxyaabo kale oo fara badan qaarkoodna waxay ku daraan iyagoo ubadka wax ku bara halkaana mujtamacu ama beesha Soomaalida isugu timaado haddaba magaalada Toronto waxaa ku yaalla masjid aad u weyn oo la yiraahdo Abu Hurayra waxaana ku yaalla bariga magaalada Toronto masaajidka Abu Hurayra waxa la oran karaa waa kuwa farkutiriska ah oo markaad gudihiisa gasho aad arkayso inuu yahay goob islaamku idil ka dhexaysa oo aadan ku arkaynin Soomaali ama qolo keliya ama gruub keliya oo u badan aad ku arkayso dhammaan dadka ka kala yimid caalamka daafihiisa hadday ahaan lahayd Asia, Afrika iyo ummadda Soomaalida intaba inay halka ku sugan yihiin cibaadada Ilaahay halka ay ku gudanayaan masjidka Abu Hurayra waxaa lagu qabtaa waxyaabo aad u fara badan wuxuu u soo gudbiyaa mujtamacana waxyaabo badan oo faa'iido u leh haddaba aan soo dhaweeyo maamulaha guud ee masjidka Abu Hurayra waa Xasan Cismaan Ibraahim oo howlo badan dhinaca dhalinyarada iyo waxyaabo badan hadii jeer ka qayb qaata Xasan bal waxaad naga warantaa barnaamijyada kala duwan iyo waxyaabaha hadii jeer masjidka Abu Hurayra uu ku soo biiriyo mujtamaca islaamka ee ku nool magaalada Toronto gaar ahaan beesha Soomaalida bismillaah wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah markii hore walaalkii maxamed daahir waad ku mahadsantahay booqashada nagu soo booqatay masjidka Abu Hurayra maanta waxaan kaloo xaqiin doonaa ugu jeedino Ramadaan mubaarak iyo hambalyo walaalaheen Soomaaliyeed iyo muslimiinta guudba ee ku nool waddanka Canada marka masajidka Toronto hadaan hordhac yar niga siiyo alxamdulillaah waa masajid Soomaaliyeed ee Toronto ku yaala oo kamid ah waa masajid qaybta iiska Toronto ku yaala ona halboolo noqday runtii Soomaali badan iyo muslimiinta guudba Ilaahay wuxuu nagu maneeyay masajidkan inuu runtii muslimiin badan ka qayb galaan ee noqdaan meel multicultural oo dad badan ay dareemaan inuu masajidkoodu yahay jaalada Soomaaliyeed inta inkastoo ay tahay halboolaha masajidka dadku masajidku ku dhismayo dadka markuu ugu horeeyba aad loogu maneesto loo eegana programmadana loo hagaajiyay ayaga daraadood marka hadaan ka hadlo barnaamijka masajidka ka baxa alxamdulillaah bisha Ramadaan oo kale 4 jamaaci ayaa maalin kasta ka baxa maalmaha weekdays ka ilaa 400 oo qof ayaa masajidka ka afura weekendada jimcaha sabti iyo xadde 600 ilaa 700 qof ku dhawaad ayaa ka afura alxamdulillaah sidoo kale buu socdaa tabruucaadka dadka muslimiinta ayuuna ilaahay daraadid buu ku baxaan oo qayb weyn ka qaatana maalin kasta todobaadkii barka muhaadarooyin guud ba ka baxa oo dadka runtii lagu bogaadiyaa ilaa afurkay ku sugayaan muhaadar ingiriisi ku wala baxa iyo muhaadar af Soomaali Sheikh Bashir Bishiil oo sabti iyo xadde xagana ka bixiya ayaa jira iyo muhaadarooyin kale oo dhalinyarada ku saabsan ba way baxaan maalinta axada marka alxamdulillaah barnaamijka aad u badan baa jira inta Ramadaan ku soo ku saleysan Ramadaanka kadib runtii barnaamijka guud baa jira masajidku dhalinyarada aad iyo aad culays u saarno masajidka waxaan ku faanaa hadii jeer in dhalinyaradu halboolo yahay meel ay u yimaadaan oo meel ay dareemaan gurigoodii labaad u yahay hadaa masajidka fulay soo gashay hadii jeer waxaad arkaysaa dhalinyarada joogta hadda summer jobs ko kaliya ta summer kasta masajidka ilaa 20 dhalinyaro ayaa full time ka shaqaleysiina oo masajidka ka shaqeeya oo summer jobs ka shaqeeyaan oo wax ka qabta oo hoolka haya oo barnaamijyada kala habeeya moogtahay waxaan u heynaa barnaamij kale oo tacliimeed oo badan haday noqon lahayd barnaamijka quraanka haday noqon lahayd islaamiga skariska klaasi u gaara klaasi xataa gaar oo loo diyaarinayo imaamkeena masajidka jooga hadda shaabda aziz uu u diyaarinayo dhalinyarada inay khatiiba iyo dadkii muhaadarooyinka bixin lahaa masajidkan wax ka dhig lahaa in noolaan barnaamijyada kalena masajidku aad runtii uu ka mid ahaa dadkii qayb weyn ka qaatay masajidka waxa weyn barbaranka NBA da layaada Muslim Basketball Association oo runtii branch lagu talagalay dhalinyarada si organize oo aad u wanaagsan kubadda basketballka lagu hagaajiyo oo dowri dhan ama league u socda u yahay
سكسسكي وغاري أفرك السروح ده وچري دانيه ده مساجك أبو هريرة حيركي بلابي كميدها وحانو دياريه مانته واسكو كتشرا تورنتو دان تانك تورنتو أيو كتشرا وحونا كتشرا أطواء مغارة أطواء وكل قد دانيرو فور مدل السيئة اي وضان oo qayb kasta ayagu ay hagaajinayaan laakiin se ay walaayeen dhamaantood meel guud ay ka wala shaqeeyaan isku yimaadaan sanad kasta waxaan masajidu lumba isku yimaada 22 masjid ka badan ayaa isku yimaada oo tartama mila Ottawa ila Hamilton meela kale sanad ka soo socda Mareykanka laga imanaya marka taana waa wax dhalinyarada isku keenayo ee laakiin hadafkana uu yahay daacwad basketballku waa مين لسكوغي ما دون لكن هذا فكي رسمي قاها ما هارونتي مركا وكاسوا ميدويان بناش عمراء ايان ودرنا دانيادا او هادا كوهر ان ودر لي افرتن دانيرو يكوب بحشان يسودن دانيرو يكوب بحان وحان كالوس من البرمانجي دا كويت دانيرو كوتري الالا واتن دانيرو كويت كوتاقين ستح بلود وحكوصو بارتان مقالة تورنتو اولانا كخيب قليني مدينة او كالي برمانج ما ودرنا تعالين تا كوصو بارنا غران كبيل لوغ سو حافظينيو صدح سنوات هاد السعودي او رونتي مقالد تورنتو دانييرو دي مساجد نفتيغودا كاسو قيب غلينو يي بشواني كلو بدن برامج كلو بدن او تعليمي او كبخ رونتي ماركا نيكيرن ابو هريره ولي الگ وحن اورن ان شاء الله كوسو دواادا قاما فورن وني كوسو دوينا مساجكنا اد كميد نقطان رونتينا غار هانا دانييرو بيكوز دانييرو هادين انا لا دانينين واخ وين لو قبن ودن كان وا لوغ بابايا ماركا ان دينتودا iyo dhaqankooda ilaashadaan taan waxa lagu ilaalin karaa masaajidu weeyaan marka Ilaahay waxaan ka barayaa insha Allah bisha barakeysan inuu dhamaantay naga dhigo kuwi cadaabta Ilaahay ka xijaabo jannada ku galay baabir rayaana ka qayb gala idinkani dhamaantii maxay Ramadaan mubaarak iyo jisaayo ma u mahsantiina baahidaada ku saabsan ciidda dharka iyo wax kasto aad filaysay ka gaar oo tigso Habib Import and Export Habib wuxuu ku hayaa tusbaxa xijaabka qimaarka macawisaha goonooyinka garbasaaraha kutubta quraanka hadaba maalmaha ciidda meesha kaliya aad keleyso wax kasto u baahantahay in aad ka iibsato waa Habib Import and Export waxaan jecelahay haddii aan soo dhaweeyo gudoomiyaha masjidka Abu Hurayra wa Maxamed Xasan Ibrahim oo loo yaqaan Sulub Maxamed Xasan Sulub waxaan kulay ku soo dhaweeyay goorayn muqaalka Soomaalida Maxamed markii xiga bal wax yar nooga sheeg wixii aad u soo marteen dhismaha iyo qaabeynta iyo meesha uu masjidku joogo inuu soo gaaro wax yar dadweynaha la qaybso أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركو هوري رمضان كريم أي أنا كنت أوسو تشيدين يا متقى أن أمد الصوماليات أي جوكتو الدنيا أوردن أعطكن دقي سنيسة طلبات waxaan jecelahay inaan umad noqo walaalkay maxamed daahir iyo ayna iyo muqaalka Soomaaliyeed runtii maanta si sharaf ah runtii noogu message-ka Abu Hurayra nala afuray maanta runtii aadan ugu farxnay runtii afurka maanta nala afureen tarwixina la tukadeen runtii ay nala arkay mar runtii message-ka Abu Hurayra runtii heerku soo gaaray iyo matqan maantii la bilaabay runtii harku halku taagnaa Ilaahay subxanahu wa ta'ala fadligiisa message-ka Abu Hurayra runtii maanta waxa noqday message aad u caana oo akhmeeda masaajidada mataqaana bees biyuudka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala gaar ahaan ummada Soomaaliyeed ay mataqaana maanta gacanta ku hayso kuwa buu noqday maanta runtii kuwa weyn buu kama noqday mataqaana magaalada Toronto ay yihiin masjid Abu Hurayra iyo Daru Hijri Khalid Waliid runtii maanta injaas farban badan baa la sameeyay tawfiiqna Ilaahay subxaanahu wa ta'ala runtii iska leh masaajka Abu Hurayra maanta runtii wuxuu gaaray marxaladu maanta uu gaaray runtii een oo maanta een buuxsamay een afurka qodob maanta een Ramadaanta waxa ku afur maanta 700 qof ku afur maalintii cuntada dadka runtii bilaash dadka la siiyo een talabaad waxyaabaha ajeebka masaajka bariyahan aan aragnay Soomaali xitaa waa laga batay maanta yaan dadka Soomaal runtii maanta masaajka ku tukada maybe 300 ama 400 gaarayaan inta kale waxa noqotay dad ma taqaana een kala gadisan oo walaalahan muslimiina hadaba sawt maxay ku dhacday runtii location ka message ku yaala ayaa runtii very unique oo wuxuu ku yaala meel highway ku yaala runtii oo ma taqaan dadka soo gaari karaan hadaba su'aash waxay tahay hadaba Abu Hurayra maanta in xaq uu xaqan uga socdaa waa su'aal runtii in badan runtii la weydiiyay ee anagu dhayn soo weydiinay message ku buuxsamay
سكول رنتي ان باركن كبو بحسمي مركا ما انت بحال ما انت بحالو باهن يحي ارين با ما انت لو باهن يحي ارين تاسو انت هاي سكول سكول با لو باهن يحي ان مساش ما انت انو سمايو يا ميل دان يرد كو عيارتو جيم يا سكول ما انت لو باهن يحي ان صابت روحا كانتي ان سكار بر انت لاكت هاي سكول قرا او متقانا ان مجرى اسلاميه oo mataqaana maanta Soomaalida ee niidkooda runtii maanta ee mataqaana ee cover gareenaya waynu soo ognaa in Soomaalina ah inagu ma caruurteen haysan kareyna ciid kale caruurteen ma hayn kare inagu ma hayn kareen caruurteena dadkeen inta badan waxay sameeyaan caruurta Masar iyo meelaha ay geeyeen laakiin wax maanta leenahay Abu Hurayra maanta wuxuu doonayaa inuu mataqaana arinta si fiican uga shaqeeyo oo school mataqaana umada Soomaalida loo furo si caruurteena mataqaan maanta ay uga badbaado mashaakilkan farabadan ee mataqaan caruurta Soomaali maanta kaga dhacay gaar ahaan dadka Kanada jooga. Hadaba waxaan leeyahay masaajidkanu horta waa masaajidkiini waa beedkiini waa beedkii Ilaahay masaajidkan waxaan jecel runtii dadku inay gaar ahaan website-ka imkabuhoreira.org program farabadan ba ka baxa. Aad runtii loo dhageysto imka maanta waxay maraysaa almost 500,000 bay ku dhowdahay mataqaan viewers-ka dadka mataqaan website-ka soo gala ee macaashirada ka dhageysta. marka runtii waxaan jecelahay runtii inaan emphasize kareyo ahamiyadda waxbarashada iyo ahamiyadda aynu dhalinyarada doonayna maanta Soomaali wax u qabano taas waa school taas aan imkan wadna gymna waan wadna insha Allah bidni Allah taala markaas waqtiga dhow maybe muddo week ama laba ama saddex insha Allah taala kula saaxiibka maxamed ahir waan sarka doona dib baan ma taqaana kula aan soo arki doona waxaan moqo waxaan sameynayna kula announcement aad weyn oo aan ma taqaana maxay hedeena dadka doona dadka Soomaad dadka Soomaalida ka farxin doono ay runtii waqtigeena taa message almost 7 sano iyo jira bimaana mark next step ki labaad diyaar ba maanta message ka Abu Hurayra maanta wiyahay inuu gaaro mashruucaasna gaar ahaan anoo message gudoomiyihiisa waxaan leeyahay waxaan noqonaya mashruuc Soomaalidu Toronto iyo Canada oo dhan joogta iska leedahay bu noqonaya title waxa noqonaya my school qofka Soomaalida jooga Victoria BC iyo ka Saskatchewan jooga iyo ka Newfoundland jooga iyo ka mataqaana maxay hedeen jooga maxay hedeen Edmonton ama Calgary meel ka soo Soomaalida joogto ay mataqaana ay ownership ay mashruuca u yeelanayaan waxaanu aan leeyahay maaha laakiin waxa weyn waxaanu aragnay ahamiyadda maanta loo baahan yahay in la sameeyo school islaamiya oo carabiya oo ingiriisiya saddexda arimood marka ka war maanta markan ku jiraa mashruuc baynu sameynaynaa mashruucan weyn wada leenahay waa our school weeyaan our school jimbo yeelanaya marka waxa weeyaan mashruucaas aan imka insha Allah taala aanu imka doonayna inaanu kulli isagu imka wadna laana waxa noqotay niirkiiba runtii meesha jira talabaad waxa jira meeshan waa waqfi qofna ma laha anuu maxamed xasan maanta ma lihi saaxiibka cabdi rashiid ma lihi maxamed daahir ma laha laakiin waxaan wada leenahay weeyaan wixii marka la wada leeyahayna wixii si fiican buu ilaaha subxanahu taala u barakeenaya oo wixiina la og yahay waqfi ay tahay markaas mashruuca markaynu sameyno waxaan insha Allah also ka sameysanayna maxad islaamiya ciyaalkeen hadba aan marba aan u dir lahayn ama Masar u dir lahayn ama mataqaana u dir lahayn meelo kale dalka oo ka fogaan lahayn halkan in Toronto lafteed ayaan wax ka sameysanaynaa bidni Allah taala masaajka mushaakil ka kala runtii naga haysta maanta baarkii uu buuxsamay dhul aan ba jirta lida maanta markasku maanta talaabo ayuu qaadayaa inuu mataana arinta wax ka qabto arinta kala farxad leh waxa weeyaan maanta anaad ugu faraxsanahay masaajidada Soomaalida ee magaalada Toronto maanta maal ay xiriirkooda maanta maar uu ka ficiin may dhicin xiriirka aad iyo aad buu wanaagsan yahay walaalaha mashaarka Daarul Hijra maxay hadeen Khalid Mowlid Rawda Gidi waxaanu nahay imka one body baan nahay haba yaraat wax noo dhexay habaarta ma jirto sa walaalaha maalkaas oo fadhiisana aan wada shiraa marka imka waxaan doonaynaa mashruucan our school in urur kasto oo Soomaaliyeed oo Islaamiya ama yanan Islaamiya ama maxay hadeen non profit oo mataqaana mainstream organizations kaas ay isugu yimaadaan ay wada yeeshaan ay wada sameys ay wax wada sameeyaan marka fikradu waxay tahay in dhowrkii sanaba marsaaj la gargaaro oo lala fuliyo mashruuc sida haddeenu sameyno waxa dhacaya
resources keni ayaa marka meel wada tagaya laakiin hadii midba meel u qayb matan damay wax ka sameeyo waxa dhacaya dadkina kala fogaanayaan matqana qofkii 20 ka doorox siin laha waxa noqonaysa inuu halkana shan siiyo halkana shan siiyo halkana shan siiyo halkana shan siiyo marka wax weeyaan laakiin ka war maanta qofka duu 20 ka doolar halkaas aan galin ama 1000 ka doolar kaas aan galinaya marka arintaas aan kan wadnaa باذن الله تعالى يونيتي اي رمنا موشنو لانه حوين اخر اخر في اخر المطافكه ولا دمنيا حبال با لغا غليا دنيد وا لغا تغيا marka حويان وحويان لغو دادالو مخي اد كاتغي لهيد صدقه جاريه marka حوي انغ ما انت صدقه جاريه ما انت ودنا او متقنا مساجدين ان سوكيناي marka حن جعل لهي وليبا مور ددكو نغو ديدان ددكا يوروب جوغا اما متقنا امريكا جوغا ama matan caalam kale islaamiga jooga mataqana ayra Soomaaliya inay nagu daydaan waxa weyn waxaan doonaa inaan dhigno waxaan mataqana horan loo sameeynin oo caalamku nagu daydaan doonayna oo ah in 4 masajid ama 5 masajid ama 10 masajid ee Canada from Toronto ila Victoria ay soo yimaadaan mashruuc qor wada filiyaan hawshaas ay imkaan wada hadan ka gudoomiyahay taana Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka baray inay mataqa meel fican weyn u maraysa waxaan aad u rajaynayaa mashruucaas runta inaan sameyno markan Scarborough ka sameeyna school waskan school kale ka sameeyna wadanka Canada siyaasadiisa markaad eegto ayaa maalin walba wax isbedelaya waxyaabo cusub ay ku soo biirayaan dabcan dhulka Canada waxaan la soconaa inay ku jiraan xisaab badan oo kala duwan iyo dawlado kala duwan hadaba waxa dhawaan la iclaamiyay in uu dhici doono bisha August ee fooday inuu soo haysa ama bisha August in ay dhici doonto wax loo yaqaan by election ama doorashada iyadoo aan ahayn tii hore lagu talagalay oo qof iska casleeyo qof ka tagay halka laga yaabo in lagu bedelo oo la sameeyo hadaba doorashadaas waxay ka dhici doontaa dhowr meelood ilaa 5 meelood bay ka dhici doontaa Ontario gaar ahaan magaalada Toronto laba meelood oo kamida ayaa ku jirta waa bariga iyo dhinaca galbeedka Lakeshore waxa ka dhici doona doorashadaas dhamaan umada Soomaalida waxaan leenahay taga oo ka soo qayb qaata waa khamiista bisha koodeeda waxaan leenahay ka qayb qaata oo si weyn u imaada u soo baxa oo ogaada muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay doorashada markaad cod bixiso ama codkaaga aad bixiso cidaartu adigu siiye waxaan inagu ku sifoobeynaa dad aad iyo aad u qiimo badan hadaba waxaan jecelahay anagoo dhowr meelood kale oo kala duwan tagnay ayaan booqasho ku tagnay murashaxa xisbiga liberaalka u cararaya ee ka ordaya xaafadaasi waa Peter Milchin. My name is Peter Milchin. I am the Liberal candidate in Etobicoke Lakeshore in the election on August 1st. I've been a lifelong resident of this community. I grew up here. I've lived here all my life. I live here with my wife and my daughter. And I'm running in this by-election because as a city councillor for the last 16 years in Etobicoke, I've had the opportunity to work with many communities, many people on the problems that matter to them. And we now have a provincial Liberal government that is investing in communities, investing in people. And I would like to take my experiences as a city councillor to Queen's Park to be able to better represent you and your concerns, your issues in this community, and make sure that we can continue to improve things in Etobicoke Lakeshore and throughout the city and the province. What is your plan in the future, particularly the Somali community, who I need for many services and lacking a lot of things in that area? What's your plan for that and what are you going to say? The Liberal government will be investing $295 million over the next 2 years to create 30,000 jobs for youth in this province. And it's in a number of ways to assist employers to hire young people by providing them with some financial incentive to hire more youth. By creating opportunities for young people who want to start their own business and be entrepreneurs, to find out how to do that, access capital, access mentors who might assist them in their chosen field to become successful. There is nothing more important than providing both an education and, after the education, the ability for people to actually be able to make something of it. But also the Liberal government is investing money to reduce tuition costs for young people. So when they leave post-secondary institutions, they won't be saddled with the big burden that previously people have been saddled with. So a 30% reduction in tuition for students in need. That's another example of the Liberal government investing in our young people to create more opportunities for them.
In terms of the local community, there is going to be a significant amount of new development in the area. Over the last few years, I've helped create new parks on Maybelle, on Dundas Street. I'm working to refurbish some of the Toronto community housing buildings to create more spaces there for the community, for young people, for seniors, for everybody there to be able to make better use of it. I'm working with the YMCA to create a new community recreation center in the Kipling Dundas area, which would also include daycare facilities and programs for seniors, and certainly youth recreation programs, which is a huge need in this community in particular. So these are things that I've worked as a city councillor on. And as your member of provincial parliament, I would continue to work with you to make sure that our community has the services that it needs. Baahidaada ku saabsan ciidda dharka iyo wax kasto aad filaysay ka gaar oo tigso Habib import and export. Habib wuxuu ku hayaa tusbaxa xijaabka qimaarka macawisaha goonooyinka garbasaaraha kutubta quraan. Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaan u wareegaynaa waalid kale oo aabba kale oo ka mid ah aabayaasha ardayda wax ka barata dugsiga afka Soomaaliga. Ku soo dhawow telefishinka muuqaalka Soomaalida adigoo ku bilaabay walaal magacaaga seed u aragtaa waxbarashadan afka Soomaaliga ee ka socota magaalada Kitchener. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waxaa la dhahaa Ismaaciil Maxamed Muumin. Waxaan aabbu ahay laba arday oo dhigata iskoolka Zakariya Maxamed Muumin iyo Maxamed muxuu ahaa Ismaaciil. Labadaba muxuu ahaa waa wiilal high school ka dhigto dugsiga sare dhigto. Haddana luqadda af Soomaaliga ee kulliid marka imaashadan iskuulkan imaanayaan oo luqadda af Soomaaliga lagu barayo oo dad ardada ay la dhiganay tahay arday ay ka wada imaadeen arday Soomaali ha kale tahay markaas waxay dareemayaan macne inay keligood ahayn waddankan kana day taageen laakiin dad badan oo arday ah oo la mid ah ayaga oo maxay wax ka baran karaan macne dadka macallimiinta iyo dadkan volunteerka ah meesha joogana ay wax barayaana waa dad macne shaqo culus ah ay qabtaan annaga hadan waalidna kali ilmihiiga waa soo dirnaa ama meeshaan dhignaa laakiin dadka haayo oo macallimada muxuu ahaa iskoolka wax baraysay iyo dadka kale ee caawinaya iyo dadka maamula ayaa shaqo culus qabta marka waxaa muxuu ku baraarujinaa waalidiinta Soomaaliyeed in ay aad u xasuustaan aad muhiimna u saaraan dadka volunteerka macnihi inay shaqo badan ay qabtaan oo in aan markana muxuu aqoonsanno marka haddaan waxba u kale u qaban karina aan muxuu ahaa dhabarka ka salaaxno dhahno shaqo fiican aan qabateen intaan awoodnana aan annaga caawinno oon dhahno muxuu ahaa waa kana waxa qabatay ilmihiina aan waxa guriga annaga ku baraarujinno in ay guri ku dadaalaan ay si edeb u dhaqmaan dhaqankooda iyo diintooda si ay horumar u gaaraan marka maadaama shan bari ay iskool aadayeen maalinta lixaadna macna intaas waxay sheegaysaa qiimaha uu waalidka leeyahay iyo waxbarashada qiimaha ay leedahay macnii maanta xafladdan waxay muujinaysaa macnii mid aan muhiimka saarna waxay ahayd waxbarashada because waxbarashada waa waxa waddankan horumarka dhan ugu wada gaaray macnii waddankan dhibaato kale ka jirta laakiin waxbarashada waa mid waxa dadka sami karta.